boqolaal iyo boqolaal ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Dadmareed ayaa caawa isugu soo banaanbaxay gudaha magaalada Oodweyne. Banaanbaxaas oo ujeedkiisu ahaa sidii ay u taageeri lahaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana bulshada oo halkaas urbaynta kula hadlay ay sheegeen in ay hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin ciidanka qaranka, isla markaasna ay si buuxda u taageerayeen goor-istaagga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Anigu haddaan nahay reer Dadmareed, waxaan cid walba u sheegaynaa in qaranimada Soomaaliland ay tahay muqadis oo ay cid walba ay taageersan tahay Soomaaliland. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay noqda kuwii guuleysta markasta guusha waa gaarkiina. Waxaanu salaan aad iyo aad u diran aan uga direynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Iminka saacaddu waa 10:00 iyo barkii habeennimo. Waxa aanu halkan ka taageeraynaa qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa halkan aanu fariin uga direynaa cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaanu gacan bir ah kaga qaban doonaa haddii aanu nahay shacbi weynaha gobolka Dadmareed, gaar ahaan degmada Oodweyne. ciidanka iyaga qaranka waanu garab taagannahay. ciddii ku soo xadgudubta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaalilandna ciidanka iyaga qaranka ayaanu dul taagannahay. waxaan leenahay Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato, ciidanka qaranka ha guuleystaan. waxaan xilligan ama saacaddan aan u soo jeednaa Jamhuuriyadda Soomaaliland qarannimada wixii duulimaadka ah ee aabaha iyo awoowayaashiba loo waayey, waxaan garab taagana ma hiil iyo goor alaarti dhinac taaganay ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland. eedhiya habeenba u soo jeeda inaan nabad ku seexanno. Soomaaliland ha noolaataan leeyahay. waxaanu saacadda halkaa u taaganahay taageero cudud mug iyo miisaan leh oo aanu la garab taaganahay ciidamada qaranku meel kasta oo ay ku sugan yihiin. halkan xilliga waxaana soo jeediya waa dhaxal aanu ka dhaxalnay awoowayaashay. waxaanu halkan ka caddaynaa inaanan qof bini'aadana aanan ka yeeli doonin inuu ku dheelo ama uu ku ciyaaro nabadda, qadiyadda, dimuqraadiyadda intaa ay Soomaaliland haysataba. Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Oodweyne.